حرونت قبل كسول إلى سعانود دي بتبح تضباط كي لبعض جلية يا كسعدة دارين كبلشة كونوا المجال ده أسيا يا كعي كدي مركي وحمادة أمريكا مجال ده دي بتبح أنتو صن بلابن كار وحال سعانود اللي جود ليدت هالدورها وحول النقطة تصبح جواي سي دي سي مامورك كجرا مجال ده أو هوستا كسومالي لان وحيكو جول درستن وحكا قبشة دي لال كسول اللابتة إلى سعانود كدعا مدشان مالين أو حريرة حالات أمنية مجال ده لاسعانود فرها أي كبحضي ciidamada amniga Soomaaliland rasaas nool nool ayay u adeegsanayaan dadka dibad baxaya xukuumad uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi ayaa u aragtay halka laascaanood qori caaradi sida muuqata walina kuma guuleysan xakamaynta xaalka ka jira magaalada dadka ku dhintay maalmihi xiriirka ahaa ay dibad baxaydu socdeen waxa lagu qiyaasay in ka badan 5 ruux oo shacaba tira inta ka badanna waxa la soo wariyay inay ku dhaawacmeen dad badan waxay qabaanin xaaladda ka jirta laascaanood ay dib ku sii shidi karto xaaladda ka taagan gobolka Sool oo markii horeba ahaa aag dagaal oo isku horfadhiyeen ciidamo ka kala tirsan labada maamul ee Somaliland iyo Puntland maanta waxa la soo wariyay in qayb ka mid ah magaalada laga jiray adeegii isgaarsiinta waxa la arkay ciidamada Somaliland oo gudaha u galay xarumaha isgaarsiinta ee ku yaala laascaanood si ay hawada uga saaraan isgaarsiinta gudoomiyaha gobolka Sool ee dhanka Puntland Jaamac Aadan Haaji Maxamuud ayaa ku eedeenaya ciidamada ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi inay shacabka u adeegsanayaan rasaas culus anagu dhistaan aan misnahay dadka ninka laayay waa nin ciidan faa'iido magaalada dhexdeeda oo Muuse Biixi qaraabadiisa isagaa ninka habeenimada dowladda tumeeyay subaxdan isagaa dadka laayay oo dadka shacabka u wadareenka magaalada isku jooga arday mudaharaad ka mudaharaaday arrinta ka cadaaday ee baxbadaba dhacay arintaas daran isku aanu horaayo xiliyada Soomaaliya ee filijireen iyo gobolka Sool degan dadka Islaamka Soomaaliland ee dadka ka soo jeeda dacwado aad aragtay Mareykan iyo Yurub iyo dacwado waxyaabo ay hadda Soomaaliya ay dib u dhacmay ee laakiin aanu yeelno waxaas oo kala ah oo deeday la xidhiidh arintu tan ciidan military ah waa magaalada intaas oo kuna doonaysa joogaan ama intaas oo mudo joogto intaas shirkayaal iyo suuqa soo qaatay oo dhaca laaftay oo la guro oo dadkaas ista hadii faraha laga qaado mar hadda dadkii dadkii waxa ka dilayay inuu qabanayaan uu keenay ama ay soo sheegeen ama ay soo jeedeen loo dilayay soo sheegeen waxaan daraad lahayn waxa ka dilayay samaha meelaha muhiimka ah ee laga baqayo xarun dowladeed hadda noqotaan ciidanka waxa ay ahaayeen xarun business ee dadka waa laga yaraan laakiin dadka wadarta loo laayay haddii dhaawacyadii saddex warka inuu soo dhacayaan dadku inta dhaawacyo soo gaaray boqol waa ka badan yahay xabadu dhe telefoon bay haddii waxa weeye sabab aan loo daafulay baqiya kala duwan ayaa soo baxaya oo lagu dalbanayo in xaaladda la dejiyo balse ilaa hadda ma jirto sida wararku sheegayaan dhinacyo si dhaba ugu isaagay wax ka qabashada xaaladda ka taagan laascaanood oo faraha ka sii baxaysa garaad jaamac garaad Ismaaciil oo kamid dhaqanka ka soo jeeda gobolka Sool ayaa ugu baaqay in ciidamada Soomaaliland si degdeg ah uga baxaan magaalada Laascaanood si buu yiri uu yiraado qasaaraha gaaraya dadka rayidka aanan hubaysnayn waad ogtihiin Laascaanood shan iyo toban sano ugu dambeeyay dagaal qorshaysan baa ka dhacay in badanna waa laga hadlay maamulka Soomaaliland isagu markaa deegaanka joogayna kor iyo hoosba waa loola hadlay markasta oo lala hadlaa hadalku waxay ku soo ururinayeen talaabada qaadna iyo iyaga islaaya waxaan leenahay marka arrinkani maanta dhacay ee hadraawe ugu dambeeyay ee xasuuqu ka dambeeyay hadii dadku ay kaceen oo ay dareenkooda muujiyeen ma ahayn in xabal lagu jiro arrinkaasi arrin aan aqbalayna ma aha wax ummadu ay aqbalaysana ma aha waxaan leeyahay marka maamulka Soomaaliya isaga mas'uuliyadda qaadaya tasaale laayisa ka mas'uula waxaan leenahay si aan filmo kale u dhicin ka bax magaalada guud ahaan dalka oo dhan ka bax taas waxay keenaysaa in aan cid dambe dhiban taas waxay keenaysaa in waxa weeye la kala badbaado waxaan ku baaqayaa anigu garaadkii gobolka ah in ciidamadu ay ka baxaan magaalada xaaladda laascaanood wili xalkeedii lama helin waxaana maalin waliba xabaalaha loo sii wadaa dad Soomaaliyeed oo xabada la dhacay